halkii buu marayaa dagaalka u dhexeeya gabadha Soomaaliyeed Ilhan Cumar iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa sheegayso inaan la aamusin doonin kadib markii ay dhaleeceen xooggan kala kulantay khudbad ay uga hadashay weeraradii Sebtembar 2011 iyo hadallo ay ka sheegtay madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray hadallada "Weligeen ma hilmaamin doono" iyo muuqaallo tusinaya weeraradii argagixiso ee 2011 oo la barbardhigay khudbaddii Ilhan Cumar. Hadalkeedii, dadka qaar ayaa qalad sameeyay, ayaa loo arkay oo la dhexdhigay muuqaalka diyaaradihii lagu garaacay daaraha Twin Towers-ka iyo dadkii ka baxsanayay burburka dhismayaashaasi. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku eedeeyay in weerarkii Sebtembar ay si xun uga hadashay, hase yeeshee dimuqraadiyiinta ayaa si weyn u difaacay iyagoo sheegay in si khaldan hadalkeeda loo turjumay. Qaarkoodna waxa ay Donald Trump ku eedeeyeen inuu iyada iyo muslimiinta kalaba ku kicinaya dalka Maraykanka. Miss Ilhan waxa ay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee aqalka cad bishii November iyadoo noqotay mid ka mid ah 2 hablood ee muslimiinta ahaa ee ugu horreeyay abidda oo loo doortay aqalka Kongareeska Maraykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Maraykanka iyagoo qaxooti ah, waxaana ay noqotay haweeneedii ugu horreysay oo xildhibaanka noqota Kongareeska Maraykanka iyadoo xiran xijaab. Inkastoo ay dhowaan soo gashay aqalka Kongareeska ee Washington, haddana ama haatan ma ahan markii ugu horreysay oo Mrs. Cumar ciwaanada ugu horreeya ee warbaahinta Maraykanka lagu qoro. Waxaa lagu eedeeyay Yahuud nacayb kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya Israa'iil. Kadib markii la cambaareeyay bishii lasoo dhaafay oo xitaa xisbigeeda dimuqraadiga ah ay dhaliileen hadalladii kasoo yeeray, raalligelin ayay ka bixisay, waxaana ay sheegtay inay qaadatay dhaleeceynta casharo badanna ay ka baratay. Ilhan ayaa sidoo kale ka hadashay fikradaha Islaam nacaybka ee ku hareereysan muslimiinta iyadoo ka filxilisay hadal uu soo qoray xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isaga oo ku dhajiyay sawir muujinaya daarihii Twin Towers-ka oo gubanaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, booliiska ayaa ku xiray nin 50 jir ah gobolka New York kadib markii lagu eedeeyay inuu xafiiskeeda ku dhejiyay sawir lagu handadayo dilkeeda, kaasoo uu ku sheegay inay tahay argagixiso. Maxay ku hadashay Ilhan? Dadka qaar ayaa qalad sameeyay, oraahdan ayaa ku jirtay khudbaddii Mrs. Cumar ay ka horjeedisay koox u dooda xuquuqda rayidka ee golaha xiriirka muslimiinta Maraykanka 23 bishii Maars. Khudbadda oo 20 daqiiqo soconaysa ayaa waxay ugu hadashay arrimaha saameynaya bulshada sida Islaam nacaybka iyo weeraradii ugu dambeeyay ee lagu qaaday masjid ku yaalla New Zealand. Hadalladaasi oo lagu soo daray muuqaal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay madaxweyne Trump ayaa laga qaatay qodob ay ugu hadashay sida loola dhaqmo muslimiinta Maraykanka kadib weerarkii Sebtembar. Runta ayaa ah in muddo ahba aan ku soo nooleyn innagoo naceeb ahaanshiyaha muwaadiniin heerka labaad ah, si run ahaan marka loo hadlo waxaan ka daalnay arrintaasi. Qof waliba oo muslim ah oo ku nool dalkan waxaa qasab ku ah inuu necbaysay arrimahaasi, ayay ka hortiri guraha muslimiinta Maraykanka. Sidee arrintan u baahday? Khudbaddii 9-kii bishan Abriil ayaa dad badani soo jiidatay kadib markii uu baahiyay xildhibaan Texas ah oo xisbiga Jamhuuriga, kaasoo ku tilmaamay in hadalkeedu uu yahay mid aan la aqbali karin. Warbaahinta muxaafadka ee gudaha Maraykanka oo ay ka mid yihiin Fox News ayaa durbaba bilaabay inay arrintan uga hadlaan si qoto dheer. Rona McDaniel oo ah madaxa guddiga qaran ee Jamhuuriga ayaa ku tilmaamay xildhibaan Ilhan inay tahay qofka soo horjeeda Maraykanka. Mrs. Cumar ayaa arrintaasi ugu jawaabtay iyadoo ku tilmaamtay hadallada qaar kuwa halis ah oo kicinaya dadka, taas oo dhalisay halista isoo wajahaysa, ayay tiri. Waxaana ay isbarbardhig ku samaysay hadalladeeda iyo kuwa uu horey u yiri madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush.
maalinkii Jimcaha, madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay muuqaalka Mrs. Cumar, waxaana la dhigay halka ugu sarreysa koontidiisa iyadoo la wadaagay 10,000 oo jeer. Waa sidee falcelinta dadweynaha? Dad badan oo adeegsada baraha bulshada ayaa ka falceliyay arrintan iyagoo sidoo kale taageero xooggan u muujiyay Ilhan. Sidee u aragtaa dagaalka sii xoogaysanaya ee Donald Trump uu ku hayo gabadha Soomaaliyeed ee Ilhan? Maxayse tahay waajibaad ka saaran dadka Soomaaliyeed si ay Donald Trump kaga difaacaan gabadhooda? Waad mahadsan tahay fikirkaaga hoos nagu reeb saaxiib.